mudaneyaasha baarlamaanka Puntland oo saaka kulan ku yeeshay xarunta golaha wakiilada caasimadda Garoowe ayaa xilki ka qaaday gudoomiyihii baarlamaanka Cabdixakiin Maxamed Axmed Doobo Daareed oo kulankan ay fadhiyeen 13 mudane ayaa waxa 49 kamid ah ay u codeeyeen xilka qaadista gudoomiyaha halka Farax Dhabaan ay ka aamuseen waxaana sidaasi xilka looga qaaday gudoomiye Doobo Daareed Cabdixasiis Cabdullaahi Cismaan tuxigeenka koowaad ee xeer dejinta oo qabtii soo jeedinta ayaa carabka ku adkeeyeen in mushinkan uu maray hanaankii saxda ah ee loogu talagalay ya qaba codka xilka qaadista gudoomiyaha ee mushinka la soo jeediyey gudoomiye Cabdixakiin Maxamed Axmed ya qaba in mushinkaas xilka qaadista loo gacan taago xilka lagaga qaado gudoomiyaha maanta iyo taariikhdu tahay 7/11/2019 waxaan qirayaa mushinkii laga keenay gudoomiyihii golaha wakiilada mudane Cabdixakiin Maxamed Axmed in uu meel maray oo 49-kaas dhibaan mushin soo gudbiyey ay u gacan taageen waxaan insha allah qaban doonaa guddigii waxa ka aamusay 4 mudane waxaa fadhiyay 13 mudane insha allah waxaan qaban doonaa guddigii doorashada iyo abraac insha allah loo mari lahaa baan samayn doonaa aad iyo aad u mahadsantahay maxamed badri maxamed maxamed soomaali telefishinka caalamiga star